war soo dhawaad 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 wax maanaya khadka miyaa iga xun war aruna galad aad iyo aad ku salaamaya adeer aad iyo aad ku salaamaya nin weyn oo nabad iyo nolol taageera meesha ku jira war asxaabi soo dhawaada waxa weeye warkii hore war soo dhaaf warkii hore war soo dhaaf xaaladdu meel xumay marasaa waxa weeye caawa sanad cusub weeye inaan leeb soo gala ma rabin laakiin waxa weeye arrin yar oo halis aan rabaa inaan ka hadlo caawa arrin halis ah oo waxa weeye saameynteeda leh oo waxa weeye aad iyo aad u fool xun oo waxa weeye qof kasta oo Soomaali uu ka naxayo baan rabaa inaan caawa ka hadlo qof kasta oo Soomaali way qusaysaa qof kasta oo Soomaali ah way qusaysaa dad badan marka bigani kaliya ku dhiganaa laakiin caawa arrin xun baa soo gaaray oo aan aad uga naxay marka dhamaantiin shargareeya soo gaarsiiya macnaha dhamaantiin shargareeya waxa weeye arrinkan waxa rabaa inuu gaaro wuxuu quseeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu quseeyaa arrin waxa weeye naxdin la weeye waxa weeye waxaan qof Soomaali anigu ahay haddaa qofku Somaliland yahay iyo hadduu Soomaali yahay iyo hadduu yahay ummadda kale iyo hadduu yahay kulka shanaad iyo hadduu dhammaan qof kasta oo Soomaali oo dhib ku dhaco waa ka naxayaa because dhiig Soomaali ugu jira wallahi waa ka naxay ninkii BK ahaa ogeydeen ninkii si loo u gargariyay oo Soomaali raad gelin siiyay oo wax weeye idaacad soo fariistay waxa weeye oo ogeydeen macnaha inuu idaacad soo fariistay oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed si loo u raad geliyay oo waxa weeye qaab kasta oo qof bil aan loo raali gelin kara u raali geliyay waxa weeye uu yiri waxaan tagayaa xamar hees ma u qaadayaa ninkii yiri oo caaw aan xog halis aan helay markii dhamaantii isgaarsiiyay si waxa weeye aan war kala marin siiyo inta daawanaysa boqolkii xoog daawanaysa waxaan ka codsanayaa inaad shargarasaan wallahi qof kasta oo Soomaali maanta BK wuxuu ka rabaa garab run baan sheegayaa qof kasta oo Soomaali maanta BK maanta waxa qorsheynaya dadkii shalay taageerayay baa maantay dibin u dhigay ninkii waxa weeye halis buu ku jiraa ninkii BK ahaa waxa weeye shakadu waa ka tagtay waxa weeye cambaareen iyo ka tagtay ninkii waxa weeye halis buu ku jiraa waa ogtihiin meesha Soomaaliland ahayd idaacadii Universal ee Soomaaliland waa ogtahay wax ka dhacay caawa nin baa lagu dilay caawa idaacadii dhamayd ee Universal ee waxa weeye Soomaaliland Hargeysa caawa nin baa lagu dilay xaaladdu cirka isku sharadhay marka saan in la wada wadaago 200 daawanaysa waxaan ka daawanay in ka codsanay inay gaarsiisaan qof kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaali ku hadla oo Soomaali ah inay gaarsiisaan waliba gaar ahaan reer Muqdisho maanta wuxuu ka garab taagan yahay shalay hadduu ninkan ku jajasay maanta garab buu ka rabaa reer Muqdisho ninka shalay hadduu wax weeye khad u galay wax weeye maanta waxa lagu baacsanayaa wax weeye maxaad Muqdisho afkaaga Muqdisho oo soo baxday see u tiri Muqdisho baa waxa weeye baan u heesiyaa maanta BK dadka rabay dilaan waxa lagu dilayaa waxa weeye see u dhigi ka dhaa BK Muqdisho aan u heesiyaa see u tiri baa macnaha marka xogta aan siinay 200 iyo 300 iyo caaw ma ahan waa inaad shargareysaan dhamaantiin waa fashilayaa sirta waxaan ay fashilayaa sirta yaa raba BK inuu dilo BK Somaliland bacdo ku ah mise Soomaaliya BK xilligan yaa u gaarsanaya matiin Muqdisho lagu doo socdaa mise tiib waxa weeye Somaliland waxa weeye qaladku leeyahay Somaliland waxa gashay oo caalamka Somaliland buu tuuray meel uu caalamka Somaliland uu budika ku tuuray anagu ma arag BK caalamka Somaliland meel uu ku tuuray anagu ma arag ilaahay baa oontay BK wallahi billahi waxa dadkii shalay ku kacsanaa markuu idaacad soo fariistay oo yiri waa ka raaligay ummadda Soomaaliyeed to qof bil aadan waa bil aadan qofka khaldami kara bil aadan waxa arkay dadka reer xamarka ah maanta la wax ku dhiganaa waxa la aadin korta canuuftan dib u laqa BK qof islaam weeye waa qof muslim ah hadalku waa ka dhacay qofku waa khaldami karaa hadalkaas waa ka dhacay laakiin maanta Universal iska daa BK shaqo dhaaftay Universal baa lagu dhigan Universal muusabixi Universal ka shaqeyn jiray gobolada waxa weeye waqooyi waxa weeye Hargeysa iyo oo la yiri naga baxa la yiri oo la yiri ninka Universal waxa uu dhahay waxa waa naga sixdeen ninka BK ahaa waxa la yiri waa la sixray oo Universal khalad bay ka gashay Somaliland u dan lahayd in lagu hanjabiyo in waxa weeye lagu bahdilo Somaliland in loo soo diro Somaliland waxa uu Universal dambe ka lahayd kama lahayn Universal wax fiican bay samaysay ninkii dhamaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hor keentay waxa la yiri chance ma ku siinay ummadda Soomaaliyeed si ay ku cafiyaan hooyooyin ma ku soo habaaray waxa weeye ciyaal waxa hooyooyin ciyaalkoo dhintay baa waxa weeye oo ooyaya baa video arkay waxa qalbi jab ku noqotay markay arrinkaas rabaan ka hadlo BK
يعاوة بيك يسوي وقتي مركو دعوة الوفرة بيك مركو دعوة الوفرة وحنا نقعد صنيا أنا دمان تشر جرسان بيك نقول ده دعوة بالوفرة شايلات الصومالية وحوي UK بعد دعوة كفري وحنا لا يجد بي إنه يهينن وحوي سكور كان قوم يده فيريا معها الكيا أنا عاوز صفة عن الحضان بيك رال جنب الحليدي قابك وبحيان الشيء بيك وحنا لا يجد بي دعوة ولي بهاد أنا لأن ولي كمل أديان والله بين الشيء كمية والله مرة أديان بيك إن وحوي بكوس في سنة كان كل يوم يروح في سنة وحوي جيبوتي مع الكسومالي معه تضم حلا سومالي باسبور سومالي وتي سومالي وأصلا ماشي جيبوتي محيطة معنا مركب في سنة جيبوتي وهكا قاعد كرنا إنك ولا قاعد كرنا جيبوتي وحوي سومالي جيبوتي حرير في عمك الحياة سومالي جيبوتي حرير آدو في عمك هير سراء عالمي كده الحياة صادرت هاد وحلا لك هالشيء جيبوتي إني كان لقى قاعد وحوي في سنة لقى نقطة وحوي يدنبيله إني كريمنال ويهي ودنبيله صادرت بيك واحد صوف رئيس وحوي دنك استا waxa kaloo beeshu ka dhashay garxajis caawa waxaan baleeynayaa beeshii garxajis iyo biikii ba isqabtay beeshii garxajis ay ogtihiin waa dad nasab ah oo waxa weeyde Soomaalida jecel aad bay ugu xamaadeen wali Turkiis dadku u dhawaa wali walaalkiisa iyo familkiisa aad bay ugu xamaadeen waa hadal ka soo yeer aad iyo aad ugu xamaadeen beeshii garxajis waa u qaadan weyd macna because ninka Turkiis qabsada Soomaalidu uu sheegay waa qabiil ninka qabiil weey macna marka nimanka loo garxajis biikay culays bay saareen waxay dhaheen Soomaaliyay ninkaas dacwada ka daayay ninka anaga qabanana uu raali galin umada Soomaaliyeed ma ahan maanta wadan ajnabi in waxa biikay waxa ku yeeshaan biikay waa nin Soomaaliyeed oo waliba qabiilka yaga ah waxa uu anaga qabsanana anaga ku kalifna inuu idaacad hor yimaado oo waxa uu umada Soomaaliyeed gaf u ka geystay oo waxa uu dib u laqo oo waxa uu cafiyo oo waxa uu dhahay cafiyo saa darteed way sameeyeen waa loo yeeray biikay waxa la yiri Soomaaliland wax ka sheegay Islaam yaqaan dad baa dhintay biikayo hadii aad tahay waxa hadii aad rabtid baa la yiri inaan laga saarin qabiilka war ka saar lahayn wallaah hadii aad rabtid garxajis waxa ogaatay Soomaaliyeed garxajis waxa ogaatay inay yihiin nasab garxajis wallahi waxa dhahan qabiilka ay sheegaysid hooyada iyo Soomaaliland ay sheegaysid banaay hoosnee qabiilka Soomaaliland ma naqaan anagu waxaan naqaan umada Soomaaliyeed hooyooyin dhintay oo ciyaalkooda waxa weey meedkooda la garan la yahay oo wajiga go'ay ba Soomaaliland ka shaqeynaysa la ixtiraaf markay sheekadan sheegan iyo niman waxa weey musabixi iyo niman buu shaqeyn jireen gaban iska wato ahaa oo de Soomaaliland iyo waxaan macna daacad kama ahayn wax adigu sheegantaas iyo waxaan taqaan musabixi iyo nimankaas ba de iska wadotay saa darteed waxa weey garxajis de waxa miyaal tuskara waa niman Soomaali dhiig ka buuxay Soomaali waa ka buuxay nimanka waa horay kala go'ilaa Soomaaliya waa horay kala go'ilaa garxajis maanta mar raba Soomaaliya ka go'an wallahi rumaan sheegaya waxa Soomaali isku haya nimanka garxajis Soomaali isku haya saa darteed bikay waxa la yiri anagu waxa waa taageer dhaal yirida taageersid waxa Soomaaliland laakiin maanta inaad idaacad soo meel show adag ku qabsanaya ee dhahayd muqdisho dadku baabay inta ka soo gudubta dhahayd waxa uu ixtiraaf din la siin waa la baabiinaya waa la xasuuqaya qarax baa la geysanaya waa baaba'asan waxay qalbi jab ku noqoto umada Soomaaliyeed oo dhan waxay qalbi ku shaqo hooyooyinkiisa ee waxa xamar ku nool oo dhan habaar soo duubeen baaq baan dir waxa ay habaarka si laba jibaare waa inta afis udan habra badan ma meel isku group keenay intii habaar yaqaanay intii ilaahay habaar baray hooyo Soomaaliyeed intii habaar ilaahay baray baan group isku keenay muwaadil baan ugu ah si ninka loo habaar ma qaban karna anagu nin dal sheeyo ma dili karo ana laftay wala xiriyaa hadaan inta sargaal baa halka ku dhufto de xabskan galaya marka saa darteed maadaama ninka aan dili karin oo meesha tahay meel shirka jiro oo Yurub ah waa ninka xoolo u sameyn karin waxaan ninka habaar lagu dilo hooyooyinka Soomaaliyeed wixii ilaahay habaar baray iyo wixii oday oo habaar ilaahay u fudeeyay ninka habaar ku asqeeyaan oo waxay ku soo rida waa argisay habra badan oo waxa Snap Facebook meel kasta habriis hooyaash Soomaaliyeed odayaashi mid kasta habaar soo duubay maxaa kale laga qaban karaa ninkii wadan Yurub joogaa lama dili kare xamarna ma inkuma imaanaya saa darteed habaarkii ninkii waxa weey ninkaas habaar ilaa hadda hal maalin habaar waxa ku dhiman waa ma garad saa darteed waxa shiray beeshii garxajis oo la yaabay habaar ku dhacay ninka iyo waxa weey calaamad ee Soomaal u qaaday oo show dambe waxaan keen inaan dhahno heesiis lama dhageysan karo dawladda Soomaaliya macal aad ugu xaad farmaajo madaxweynaha waa ka xumaaday sida iska heesiis baa waxaan saarnay isku talaab
waxaan sameyn in dhaho qof Soomaaliya oo dhageysta waa ehlunaar in dhaho biikay qofkii Soomaaliya oo dhageysta waa ehlunaar waa inta soo cafiska waxa uu soo weydiisay inta ka hadda ma ahan hadda laguma dhigana hadda ma ahan hadda Soomaali ka foqday ninka hadda waxa ku dhigan waa jeegaan ninkii sheegan jiray Soomaaliland jeegaanta wey waa ninka hadda ma hadda cidna kuma dhigana marka ninkaas habaarkaas markii lagu wado iyo wixii waa adkaysan waa laftigiisu qof bilaadan weeyad Facebook soo fura snapka mise BKO ibiyaan kala ka qaad yaydis Allah kugu rido cunugga ay keenin balay Allah kugu rido googo jirka Ilaahay gogoyo ninkii waa naxay ninkii qof bilaadan weey ninkii markuu idaacada fadhiyo warkiisa Ilaahay baan ku dhaartay inuu ka ahay qaab ah yaa siyaasadii okiyaalan qabay koofiyada dhacday okiyaalan qabay siyaasadii anigu xaga anu Soomaali ah finaan baan uga xamar baan tagaya hees baan qaadaya qof bil aadam garan ka dhacday Soomaali ay ku riday argagax oo qofka qalbiga u jabay marka BK maantay waxa doonanaya niman loo sheegan Soomaaliya mise xamar anu ma aqaani reer Muqdisho mise Soomaali meel kasta joogtaan maanta BK wuxuu ka rabaa hadana Soomaali calankii Soomaali u qaatay meesha liisha sheegan wax u yaal ma jiro anigu waxay baan ku jiriyaa anigu ogtiin macna sanad cusub baa lagu jiraa arrimo badan ma leh calanka Soomaaliya ku qaatay dadka ku dhagan BK oo dhahaya maanta sheegaantii oo ku doonaysa inay dilaan wallahi billahi tula wax maqlay wiil oday waxa maqlay 80 jiro soo duubay garax oo ah beeshi habar jeclo wuu soo duubay waxa weeye suldaan baa maqlay suldaanka habar jeclo iyo ma qanaxu yahay nin adigu sadanad haya oo beesha shargaraya saalan kala 300 qof fahmay nin sadanad oo beesha habar jeclo dhashay waa suldaanka oo maqlaan ma qanaxu yahay suldaanka habar jeclo cod soo duubay wuxuu soo duubay video wuxuu ku baaqay inuu dhiiga BK iyo xalaal wuxuu ku baaqay haduu Soomaaliland yimaad in la dhigo meeshii uu tagay waxa weyn kala dhaho ninkii muxuu geesiga ninkii sheegay ninkii wariyaha garxajiska oo maqlay inuu dhintay ka warqan hayo ninkii waa dhintay isku hayo ma dhiman wali iyo ninkii la soo xanuun meel ku jira coldoon buuliinta ka cabay yiri qabiilkiisa jafida iska daa asaga reerkiisa waxa maqlay macal jafidiisa dhow adeerkiis iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo ku dhow in la qabto war bal Ilaahay baan ku dhaari fiiri waxaan soo noqotay waxa la yiraahdaa hadii BK waxa lagu hanjabay haduu tago xamar coldoon wiiha haduu tago xamar in la qabto oo waxa weey dadka u dhow macnaha ehladiisa sida adeer iyo aaba iyo abti iyo war waxa u dhow oo dhan ila xaraaso BK waxa la yiri wuxuu ahaa hanti qaran buu ahaa leeyahay macnaha haduu isbedelay waxa weey koob badan ba isbedelaya waa in la mariyaa li cadaabta laga jiriya waa in waxa uu baaqeen waxa maqlay hooyadiis Allah in haysto iyo wiil walaalkiis waa arraam wallahi wiil walaalkiis in BK ahaba orday waxa maqlay wiilkaasu balad weyn u galay ba maqlay mar waxa maqlay xamar buu galay war Ilaahay baan ku dhaar Soomaaliya wiil in BK oo walaalkiis waxa maqlay mar xamar buu galay mar waxa leeyahay Ethiopia galay mar waxa leeyahay waa tahriib war argagax baa ku dhacay muusabix ciidan u tababartay ciidankaas wuxuu u tababaray qof kasta oo calanka buluuga qaata qof kasta oo Muqdisho u heesa qof kasta oo aan laqow ka gilo Soomaali in uu la garaaco BK maanta asaga waa nabad qaba kuna noqon meeyay Soomaaliland meesha uu dhaho inta muusabix u haysto laakiin BK wax dhibaato ay reerkiisa dhibaato lagu haysta waxaan Ilaahay uga baraya in Ilaahay reerkiisa u badbaadiyo BK maanta Soomaaliland u qaatay 2020 Soomaali la ilaaha illa Muhammad rasuulullah wanika u duceeyay xumaantii waa wadeen raxamrow reer Soomaaliya dadka Soomaaliya sheegto xumaantii waa wadeen shar gareenig aan difaacnay afkayaan ku caana maalana BK maanta xaggis laga marmay wallahi billahi tullahi BK maanta wani garkoon baa waa walaalkay weeyo garkoon baa maanta isku walaalkay weeyo hooyada baa dhashay BK inaan ku arkaan rabaa sawir ku galo waligii fanaan xus isku sawirin Ilaahay baan ku dhaartay waligii inaan fanaan xus isku sawirin inta noolaa BK raganimada uu muujiyay ninkaas geesnimada uu muujiyay war ninka muusabix ku yiri wariya idaa muusabix soo caamqa war muusabix uu daabiyo ma idaa muusabix raali kama ahay war muusabix iyo faraha iga qaad muusabix war anigu ma siyaasad iyo waxa anu fanaan ma ka lama khasbo karo waa fanaan maxaa siyaasad galay in la khasbaa la rabaa dhaho laga dhaadhiciyo hanti qaran baad war wax badan ay sheegayso walaalo hanti qaran ma walaalo war qof fanaan Soomaaliyeed baa hanti qaran baad war hanti qaran ma aniga hanti qaran maxay anigu fanaan baa ahay adeer ugu cali
warninku hanti qaran ma aha ninku fanaan weeye Soomaaliland uu taageerka u dhashay Soomaaliland laakiin hadii uu dhaho waxaaba tahay hanti qaran baa tahayba waa inaad siyaasadda ka heshid balay ninkaas waa inaad xamar caydid xamar caayimay fanaanka maanta wuxuu leeyahay aniga xamar caayimay wallahi ma caayu leeyahay bilaah lagu dhaaranaya musabix wuxuu leeyahay arrin hooyada hoos arrin Soomaaliland hooyada nacla ku yaal musabix waxa kaliya taabali macnaha ustaad xirnay wadani xisbiga wadani oo saraakiishiisii iyo afhayeenkiisii iyo cirro wanaag baxsanay wanaag cirro meesha hotelka hortiisa ku rabaxay wanaag baxbaxsan cirro warkada war gabankiiba waxa ku dhacay tushuus waxa la yiri xisbi dhan baa cunay xisbi dhan oo dhalo wadani dhaho baan afhayeenka xirnay biilka wixii afhayeenkaas awalba gabayo ahaa biilka laan dheere way afhayeenka xidhay gabayo ahaa biil macnaha waxaan u xidhay waxa weey laan gaabnimo iyo dadka la tir badan yahay baa u xidhay nin waxa ahay Soomaaliland ahay nin waxa ahay beesha garxajsan ahay shalay waxa weey hadii aan khaldanaa maanta ma khaldanay biil qabiilkaygu waa saaq waa garxajis laakiin dhigaygu waa Soomaali biilkay maanta Soomaali waa taageero biilkay maanta waa inaan garab qabano way biilkay maanta waa inaan markay muqdisho u yimaado waa inaan sida farmaajo muxuu macnaha farmaajo waa in loo soo dhaweeyaa si macnaha la rakacaw nimca hilaac muxuu nimca hilaac oo miskiin oo waxa weeye soo dhuuntay ninkan ma soo dhuuman nimca hilaac oo soo dhuuntay ninkan kartib ninkan ma soo dhuuman ninkan soo yuka joogo wixii Soomaali baan laakiin ninka loo nimca hilaac samaroon buu ahaa laangaab dhoo intuu soo fakaday oo habeen madow soo dhuuntay oo xamar alseedi goor uu lama yaqaan xamar asoo xamar dhexmar yaa la ark waa la qabtay ninkan wuxuu yahay nimca hilaac baa musabix wax ku soo marka ninka musabix ka soo cararay oo soo habeenimo soo galay muqdisho iyo nin geesiya oo musabix la tirsaday oo halka iska dhigay oo yiri university ma ka hadlay aniga war ma nimca hilaac university ka hadlay oo xaniye ka hadlay kan anigu Soomaali baan waa Facebook wuxuu soo qoraa Soomaali ha noolaato la guddooniya Soomaali ha noolaato waa nimca hilaac way samaroon way waa baqaya Facebook wuxuu soo dhigaa taqana sawir xumo calanka Soomaaliya waa jeclahay intuu isu qaato laakiin BK idaacadu soo fariist oo yiri aniga dhigay waa Soomaali muqdishona hees waan u qaadaya muqdishona waa tagaya oo kiyaala baas ii xiran oo kiyaala green ay macnaha anigu waxaan gartay greenka nin sixir buu ahaa nin garan kara garanaya hadaan maqash oo kiyaala green ay xirnaa biiro iska saaraya waxa maqlo odayaal nin gari komba ah oo ilaahay waxa uu ilaahay sheekh gari komba ah oo aan isku qabiilna hal dhaho sheekh Maxamed Cabdullaahi Cali baa quraan saaray waxa ka walaal xaqilay musabix waxa ka dhaxlay sheekha waxa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Cali baa la dhahaa waa nin gari komba caadi oo aqaan xogta ana haya quraan baa la saaray ninkiiba waxa ka dhaxlayba dad afar nin baa ka dhaxlay warniba 400 qof ay daawanaysa war si shar garay dadku ninka wuxuu ku dhacay sheegay nin cusri ninku ma ahay ninku nin sixran buu ahaa maxaad BK nin la sixra buu ahaa oo tubaaka loo diro wax lagu diray ninkii adigu xalay markii uu laga tagay meesha soo girgiriyay waa la kaxeeyay guri baa la geeyay quraan bay saareen qolo garxajiisa nin culimo ah oo garansa oo gari komba loo keenay uu ku tufay karbaash buu la dhacay waxa waa karbaashay aad buu karbaashay waa laga dhaxqeyliyay ninkaas musabixi baa ka dhaxalay wixii maantii hadlay oo xamar saas weelahaa oo ninka ka dhaxali jiray musabixi buu ahaa BK waa wiil yara waa dhalinyaro ah waa nin fanaan ah waa nin Soomaali jecel imisa qof waalan war imisa qof laga dhaxalay imisa naag qurux badan nin madow oo muqayr ka dhaxalay say aamin laadi macna war imisa naag qurux badan nin madow oo la garanayo wuxuu yahay oo raaxamara oo meelaha ka yimid ka dhaxalay macna gabar riqooy oo qurux badan oo beesha saaqaata ama beelka ha ahaatee imisa nin jareera oo wuxuu yahay la garanayo xamara uu ka dhaxalay boqolaal baa la arkay sano aamin laadi macna anaga haddaan ku BK nin la deganaa baa wax ku akhriyay oo musabix baa ka dhaxalay oo xamar caay asaga ma ahayn ma aamin laadi macna BK waa nin geesiya waa nin balaaya ku dhex jiray waa nin waxa weeye wallahi billahi tullahi Soomaali jecel weyn ninkaas waa lagu dhex jiray musabix baa ka dhaxalay musabix aan dambiga ka haysana musabix waxaan ku dhiganahay BK waxa weeye haduu show qabsanayo haduu jarmalka noo imaanay waa balan aan u kala kicinay wali show ma gelin macna inta adugu saarna nin sheekhan u ahay laakiin hadda BK haduu yimaado jarmalka kitaabkiisa ma dhiganaya badan aan quraanka iska akhrisada xafidaad ku jooga nin meehi balaaye iyo iska galay meehi anigu waxa weeye tumasho iyo balaaye iyo naagani kaniyo waxa ma arki karo wana iska quraanka iska akhrisada laakiin maantay haddaan ark BK kitaabkayga meel ma soo dhiganaya de hal maalin dambi garo iska caadi BK dadis
showgiis waa gelaya boqol baan ku gelaya boqol baan dhigaya haddii 20 ugu gelayana boqol aan ku gelaya ninkaas nin qaaliya weeye ninkaas waa nin qaaliya waa nin ummadda Soomaaliyeed jecel war meestara ay muuqatay aad baan ku salaamaya marka ayar ya xaqa shar waxa arkay oo soo noqonaya waxa arkay nin wariye sheeganaya oo jeegaan ah inaan u jawaabaan rabaa waxaan ka nin jeegaan ah oo wariye sheeganaya anigu magaciisa ma aqaan cunuga macali maxaa la dhaaniyo cunug hadda leef ku jira oo wariye ah oo jeegaan ah war magaciisa sheega cunug wariye ah waxa arkay hadda ku jira live oo ninka magaciisa sheega arninka aan galay magaciisa sheega cunug wariye ah waxa arkay live hadda ku jira ilaahay baan ku dhaartay ninka wuxuu ku hadlay intaan noolaa wili ma arag qofka wuxuu ku hadlay ilaahay baan ku dhaartay war meel baa u fadhiyay kursigan saa u fadhiyay meel shaka cabbi kursigan ka dhacay niman cadaan ay haabtay mid cadaan intuu yaabay ninka wuxuu musuxti muqla dhab mid baa saa ay qabta cadaan oo jarmal meesha ka cabin arrimaha ka hadlin siyaasadda reer galbeeda kuwa reer galbeeda meeshooda fadhiyaan arrimaha siyaasadda ka hadlin saas iyo qodinka maxaa ku dhacay ninka wuxuu ka hadlayaa waa xamili waay wana ninka waxa la maaqan wariye weeye waa jeegaan wuxuu ku dhaganaa BK wuxuu yiri BK haddu wuxuu noqday qaadweyn wuxuu yiri nimanka reer xamarka abu yiri annagu hadaan nahay Somaliland buu yiri waxaan rabaa jawaab badan caaw bixiyo waxaan nahay Somaliland baan nahay dhiigeen waa Somaliland BK buu yiri maadaama marka hore uu ahaa hanti qaran marka wuxuu noqday xoolo qaran buu yiri xoolo qaran weeye waada BK wuxuu yiri xoolo qaran nimankii uu dhiig u shubayay oo la rabay gar iyo gardarro inay garab istaagaan oo Soomaali uga soo go'ay oo calanka buluuga uu inkiray oo waxa uu intaas oo meel kasta Soomaaliya degan tahay cadow ay ku noqoto Soomaaliinkaas oo dartood meel kasta ummadda uga soo xirantay oo laam kasta loo istaagay oo anoo Thailand oo waxa uu soo gudbin ka arkaan dhaho BK iimaanka Allah ka qaado ayris Allah kugu salado sunkar Allah kugu soo rido ummadda Allah ka qabto waxayga markay qabsan macna waa jeegaan nimankii intaas uga soo go'ay inta ummad Soomaaliya u habaarasay inta waxa weeye tolkiis oo garxajisa ay lahaayeen iimaanka Allah ka qaado garxajis miya waa wacal weeye kaas anaga ma ahan naga mid ma ahan beeshu garxajis ka daayay waninku adinka anaga ma ahan kaas naga daayay garxajis naga daayay iimaanka Allah ka qaado war nimankii tolkoos uga go'ay calanka ku khaldeen waxa weeye Soomaaliya ku khaldeen ixtiraafka soo socda ixtiraafka laamigu saaran yahay ingiriiska imaaraadka waxa tagay musabixi BK ma saxan jirin hameeksan soo jirin habeenkasta BK wuxuu hadda waxa tii madaxweynaha qaranka wuxuu tii imaaraadka Ethiopia soo qaab waxa weeye ixtiraaftay waxa weeye ixtiraafka xamar kaliya ku dhagan xamar waa jilcinana war ilna balaalam ya nimankii saas oo dhan BK ku dhagaan waxa u taa sharaf daro BK ina maanta ku dhigtaan sheegaanay waxa inay tahay sharaf daro inay karamad Allah ka qaado BK maanta ina garab istaagtaan bay ahayd macnaha maanta gar iyo ninka aad shaqo u dhigteen ninkaas ka dhaxlasheen ninka ashrafta ka qaadeen ninka akraamada ka qaadeen waxa ahayd maanta ina garab istaagtaan wallahi billahi oo tallaahi maanta waxay ahayd qof kasta oo waxa weeye aan u dhimay macallin qof kasta inuu garab istaagay maanta oo waliba aad dadka sheegaanta ah waxa kaloo meeshan waxa bixinaya waxa soo wacay suldaanaha guud ee beesha garxajisna ciida garaha suldaanka guud ee beesha garxajis ba aniga la xarra wuxuu ugu yiri waxa tahay nin media aad loo garanayo muddo badan ku daawanay biir nin wanaagsan baa tahay biir inta arkeenin waxa tahay ugu yiri ninkaas danaha waa suldaanka way macna waa sanad dhama ee duriyada waa nin garxajisa sabdanada waa suldaanka isaaq way soo wuxuu ugu yiri waxa ahay suldaanka isaaq baa ahay waxa ka hadashay waxyaabo ma fiirsaday waxa tan Soomaaliyeed jecel BK wuxuu ugu yiri waxaan ku faraxsanahay in uu tolkay ku soo noqday BK laba ku soo noqday maanta saana u faraxsanahay waxa ka farxad badan beesh garxajis meel kasta oo joogto aan baleeyana in nin laga xaday oo la sixray ilaahay sixirka uu ka furay kuna sababay nin adeerkay oo garkomba oo sheekha uu ka furay sixirkii macnaha sanka soo xiran qof kasta oo xirana waxaan u sheegay qof kasta oo garxajisa oo beesha garxajisa oo waxa uu Soomaali oo dhan maxaa ka xasuulaa qofkii Soomaali ah oo dhan qofkii la sixro war sixirana noo keenaniyo beesha garkomba ilaahay waxa uu baray quraanku baray diintii aan baranay
dadka baladan iyo sixirkan iyo dadkan qafaalaya iyo waxaan iyo anaga furfurana lama arag naag gari komba oo niga dhaxad wala maartay wuriga maartay macna naag gari komba oo niga dhax qeyliyay wallahi waan wili loo arag ma kuma dhacaan hooyada ku dhacdo naag gari komba aad nimankan dadka bil amalka oo naag dhax gala oo iska dhax qeyliya naag gari komba nin dhax gelay la arag naag ma jirtona jira ka dhax qeylinayo naag maxamuud Sleebaan oo jireer ka dhax qeylinayo wala arag mid u kiin aan la aqoon abow ah yab macnaha laakiin naag gari komba oo jireer waxa kooda qof ka dhax qeyliyay because anagu diinta aan baran waxaan iska dhax qeyli kaan iyo nimanka inta soo marqaan gabdhaha dhax geliyay iyo waxa weeye nimanka madaxa sheeganayo nimanka qafaaliyo qof finaanka sixirayo oo dhahay iga dambeeyo aniga waxa weeye iga daba tuko iyo waxaan ma socoto waxa anaga furana meel kasta oo joogtaan Soomaali BK gacmaha la qabto BK ninka la dhaho waa in aad u istaagtaa Muqdisho soo socdaa waxa uu yeeray ra'iisul wasaare ku xigeenka beesha u dhashay isaaq wali cida gala ah baa u yeeray ninkaas wuxuu yiri halkan imow heesa u qaasay Muqdisho waa ku raali gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed sharaftaadii sanadaadii saasay ku soo noqonaysaa oo ummadda Soomaaliyeed ku raali gelinaysaa maanta waxa qoqob iyo afar qof oo raali gelisay afar qof oo sheegan ah inaad raali gelisid oo ka fogaatid ilaahayna ka fogaatid ummadda Soomaaliyeed ka fogaatid waxa ka qurux badan adoo raali geliyo ilaahay adoo raali geliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogan oo ku jecel anaga kamid ah anaga ku faraxsan waxa tahay wiilkayga baa tahay BKU waxa tahay maanta kii ku difaaci lahaa anigu sidgaal baan ahay kii ku difaaci lahaa sidoo kale waxaan rajeynayaa reer Muqdisho BK inay u kala kicin doonaan inay tusi doonaan galgacal fara badan inaad tusi doontaan waxa weeye Muqdisho waxa laga tusay sawir foolxun waxa lagu yiri Muqdisho qadaadooyin mal dhahaysta dameero weey ku dilayaan waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban baan ku dirayaa ninka markuu Muqdisho yimaado in uu dhuhur meeshu inuu ninkaas ma noqonayo inuu dhahaw ninkaas ma noqonayaba inuu dhaho waa inaad ku kaliftaan waa inaad galgacal tustaan waa inaad u kala kicisaan waa in waxa uu isreed iyo wixii lagu soo shubay way ka baxaysaa insha Allah waana ka saarnay quraanna waa saarnay ninkii waana caafimaad qabaa waxaan u sheegay jeegaanta hooyadina hooyo ma taarto hooyo ma dhashay haddii hooyo ay dhashay jeegaanay hooyo haddii ay dhashay biigkiisa u fiiriyo duriyad iyo waxa ka bax BK waxaan rabaa ninka jeegaanta ah u soo fiiriyo media ana u afdheer ana media u fadhiya waxa weeye media ana u fadhiya hoo iyo hiil iyo gacan hadii noqoto iyo hadal iyo cudud hadii noqoto anaga u fadhina nahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay yamim iyo qadaadweyn haddaan nahay faqash iyo qadaadweyn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay garxaj isku dar ad faqash iyo qadaadweyn iyo garxaj waxay noqonayaan waa midoobaya iyagu si u yaqaanaan waxa kula hadlaya luqadda ay yaqaanaan qadaadweyn iyo faqash waxay yaqaanaan waxay ahayn waxa weeye xisbigooga waxay ahayn bay yaqaanaan marka luqadinaan ku hadlayaa wixii aad garxajisna waxaan ku soo dhaweynaa inay qaataan waxa weeye Soomaalinimada waxa weeye inay noqoto qadaadweyn Soomaalinimada waxay yaqaanaan qadaadweyn waxaan ku soo dhaweynaa waxa weeye beesha garxajis oo BK u horeeyo oo ah ninkii u cusursanaa BK oo aaminsanaa waxa weeye sheegaannimo iyo waxa inuu caaw aaminsan yahay Soomaalinimo iyo caanka Soomaaliya aad iyo aad BK waxaan ku lahay war Ilaahay wax ku barakeeyo Ilaahay wax ku yahay dambiga ka dhaafo Ilaahay waxa weeye hooyada aabaha u naxariisto Ilaahay wax weeye cadow ka qabto aniga marka ay riyaa waa ka sibaxaya waxaan ku salaamaysaa salaanta muslimka beeshan leeg saara in dhow halkaan u tagnaan beeshan mawlid in saaxiibka beeshan kale meeshaan ayaan deganahay marka dhamaantiin leeg saarta say la socota wararku soo tarayaan waxaan u bahad celinayaa wax kasta qof kasta oo Soomaaliya oo xalaal ah oo waxa weeye dhigaystay oo daawaday oo maqlay oo xigmadda dhuuxay chance la siiyay in dhuuxo xigmaddeeda iskama soo gal dad baa leefka soo gala bila xigmad ah iska hadla waxa weeye iska hadla leefka soo gala waali la soo gala leefka inaad dhigaystaan xigmaddeeda Ilaahay waxa weeye xigmadda u dhaliyay
waxa iskama hadla anigu waxaan ku hadlaa waa xigmad waxaan dadka u sheegaana waa waxa weeye xigmadaysan ummadda Soomaaliyeed wax anfacaya waxaan anfacaya adinka waxaan anfacaya waxa weeye dadkiina ciyaaladiina waxaan ka codsanayaa fiidiyoyaasha inay gaarsiyaan ciyaaladina yararka daawadaan si waxa weeye hadhow ay u noqdaan haliyeeyo carruurtu hadday daawadaan faqs iyo balaayo iyo wax caaya iyo wayna ka fuqduroobayaan ciyaalka yararka waa in ay daawadaan waa daawashiisaan waa ii shidaan dadka daawanaya weeye macnaha wixii carruur leh waa in aan ii shidaan weeye macnaha waa in aan ii shidaan fiidiyo weeye waxay daawadaan si ay waxaan ugu sheego dhalinyarada yararka loo barnaamijinayo oo macnaha sheegaanta yararka saqiirka ilaahay dambi bay leeyihiin maya malaha dambi haddii ay maqlaan aniga codkayga ciyaalka yararka sheegaanta ay musubix u waalayo haddii ay codkayga maqlaan waxa laga yaabaa in ay hadhow beri dhahan oranaw sheegaan naqanay waxa oranaw ummadda Soomaaliyeed baan naqanaa oranaw calanka naqanaa oranaw Soomaali baan nahay in dhahan baa laga yaabaa markaan ka baxa live-ka wixii dib ka sii daawado macallin waxaan ka codsanayaa si shirkadda noo soo joogtaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastoo joogtaan Soomaaliyay waan jeclaa ilaa markii laga tago musabixi oo musabixi aan ku nibcahay aniga muxuu geystay waxba laakiin maxaan u nibcahay waxaan u nibcahay wuxuu yahay nin dhagarqaba ah waxaan u nibcahay inuu yahay nin muqdisho markuu qarax ka dhaco ku farxa waxaan u nibcahay inuu yahay nin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baab eeg aad ugu farxa hadda koor waxaan arkay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland nin sheeganaya oo yiri hadda koor anigu wuxuu yiri fiir hadda koor dawlad ma jirin buu yiri macnaha farmaajo nala xisaabtamay buu yiri 30 sano waxaan ka faa'iideynay buu yiri burburkii Soomaaliya bal fiiri waa afar jir buu ahaa 30 sano wixii waxaan ka faa'iideeyay buu yiri burburkii Soomaaliya haddaba inta aan u arko fiidiyo nin sheeganaya wasiirka arrimaha dibadda oo dhahay burburka Soomaaliya ka faa'iidaya ilaahay baan ku dhahay qalbigaysa noqonaya Soomaaliya waa qiroonaya habeenkan aan saacan laga yaabaa in afki qallaa laga yaabaa in waxa weeye balaayo u dhaca laga yaabaa marka saa darteed baan u nibcahay sheegaantu waxa weeye ummadda ilaahay wuxuu soo diray weeye ilaahay waxaan kaga baryaa sheegaanay in ilaahay waxa weeye uu xaq inuu tuso ma anigu ma diidani Somaliland waa jeclaan ka dhaa qadiyadaada waa jeclaan ka dhaa laakiin burburka Soomaaliya inta kale hadii aad adigu ka moodo in adigu ku dhismaysid taas ma ahan mid aan ku taageerayo ma ahan mid aan ka yeelina bas ka dhicinayaa waan ku jahaadaya inta aaminsan tahay burburka xamar baa Hargeysa ku dhismaysa inta aad u aaminsan tahay anigu mid aan ka yeelay ma ku soo dhaweynayo haddii aad u aaminsan tahay Somaliland baa tahay goon isku taag ina go'daa rabtaa ma kugu diidani qadiyadaada kugu soo dhaweynaya laakiin haddii ay dhahdo qadiyadeedu waxa weeye caafimaadkayga iyo waxa weeye in anigu wax ku noqonayo wax inaan xamar ay burbudho baan Hargeysa ku dhisayaa ma ka yeelay anoo Soomaali anoo eelkay xamar u soo degin anoo nin reer Puntland baan ka yeelay macnaha marka meel ka soo joogtaan waan islaamaya habsa goor ugu qoranta waxa tiri habsa goor ugu qoranta waxa tiri aniga ninkeyga waa ku aaminsanahay tiri ilaahay ku sharfo gabadha habsa ugu qorantay Axmed ilaahay ku sharfo marka aad baan islaamaya inta hadli kara waa hadlay wixii inta ka badan ma hadli karaba marka leeg halka saarta halka igala socda wixii rabaa in la socda Mawlid Cabdullaahi Cumar halka leeg u saaran ninka beeshka oo kala kiciya inta waxa weeye garanaysa iyo waxa weeye inta waxa weeye garan rabta ninka beeshka oo kala kiciya oo leeg u saar in Soomaaliyeed way Mawlid waa artay Mawlid calanka u saaran waa artay calanka Soomaaliya u saaran waa isaaq marka ay yaalo nin isaaq soo oo dadka lagu shakeeyay waxa weeye siyaad baraa ku duqeeyay oo aabaha dilay oo dadka ayaa lagu shakeeyay dana wax ma qaadan dadka qayb ma qaadanayaan siyaad baraa ku xusuuqay iyo Soomaaliya isku qaatay iyo qadaadooyin iyo faqash baa ku baabisay waxa dad baan qaadan dadkan qaadan oo soo dhaweysaan dadka xanuunsanna naga doonana inta ka harsanna keenana macna midiya waxaan fadhinaa Soomaaliya midayno la yara badan baan oo soconnaa oo reer waqooyi iyo awliya beesh isaaqa oo wanaagsan kuwa wanaagsan waxay doonayaan kuwa kale ay keenaan waxaan ka shaqeynaynaa in Soomaaliya isku keeno Soomaaliya waxa isku keeni kara waa dhalinyarada marka aad baan islaamay adinkuna marka shirka ugu dadaalo waxaan midaynaa Soomaali weey Soomaaliya midaynaa marka soo joogtaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh billahi tawfiiq